waxaan nahay bulsho ku dhaqan bariga Afrika, magaceena waa Soomaali. Waxaan leenahay hal dal, waxaan wadaagnaa hal luqad, waxaan aaminsanahay diin qura oo ah Islaamka. Iyadoo ay intaasi ina mideeyaan, ayaa misana ku dhawaad 30 sano waxaynu nahay dad kala qaybsan, is-aaminila, misana mar walba dhexda ka gala dagaal waji hor leh loo yeelo. Culayska khilaafyada hubeysan iyo ismaandhaafka aan micnaha lahayn ee inaga dhexeeya waxaan kaga bixi karnaa haddii si dhab ah mar aan u xusuusano in intaasi ina mideysa ay ka xoog badan yihiin, kana badan yihiin intana kala qaybisa. Aan u tababarna garaadkeena wadajir iyo nabadda, kadeedka 30 sano nagu filanna.